horta deeqay laba dhaqan aan kala haysana, xataa diinta baynaasi u wada haysan. Dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan hooyada ilmaha dhashay, dadkeenan inta badan single mother bay u badan, hooyooyinka intooda badani luuqadda ma yaqaaniin. Ilmaha halkan markay yimaadeen luuqaddii iyaga inaga horbartay, ku dhashay iyo ku iskuulla geeyayba, luuqaddii markay barteen, xataa ingiliishka inteena siday ira fiican u taqaana, luuqaddan ku hadalo siday Ram laba hore u sheegtay, luuqad ka duwan bay ku hadlaan markay waxyaalahan ilmuhu isballansanayaan. Sideedaba teenagerku waxay ku hadlaan luuqad kale. Erayo waxaad arkaysaa aanan ingiliish ahayn oo markay guri iskugu imanayaan waxay dhahdeen crib house iyo guri iyo ma odhanayaan, yaan isugu tegeynaa. Cribkii saas ahaa. Markay yidhaahdeen waxa la yidhaahdaa erayada inta badan aad ka aad yaabaysid oo laisku yidhahdeen waxa weyaan say no more, micnaha waan ku fahmay ee ha ku celin hadalkaas. Hooyada si kale u dhahaan, aabaha si kale u dhahaan, waxay isticmaalaan maaragtay nambaro oo ay ku ballamaan. Marka is hard dadka dhaqankeenii hore, dadka halkaa ka yimi iyo dadkani, inaad sa u qabato horey inuu maad aragtay ilmahani waddo kala socdo way adag tahay. Balaas hooyadii inta badan way daalan tahay, waxaa laga yaabaa inay iyadu keligeed reerka incomekiisa laga sugaayo. Horta taasi dhibaatadaas ay idinu leedahay. Waxa kale oo jirta inay hooyadu saynis ay garan karto oo maad aragtay dee ilmihii adaa dhalay, habeenkuu sanad jiray iyo habeenkuu bil jiray iyo maantaba aduu ku hor joogaa. Waxyaalaha inta badan caruuraha lagu arko oo maad aragtay ilmaha ma bedeshaan dharka, dharkayska ma bedelaan. Sometimes one color bay uga dhigaysaa, waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan maro madow uu gadanayo, surwaal madow, garan madow, gurigaba inuu yahay wax wada wada madow. Wax badan bay gacmaha ku xidhaan, kuulo iyo waxbay xarka iyo waxbay inta badan wiilashu gacmaha ku xidhaan. Gabdhaha sankay durtaan, waxaad arkaysaa timaha hadday timaha kalar inay markiiba timaha kulordo kalarayso, inay timaha jarto. Wiilasha iyo gabdhuhu waxay ku kala duwan yihiin, timahay wiilashu bixiyaan, raamay ka dhigaan, ma feedhaan timaha, dabeecad xumo tiro badan, qaarkood hurdo, qaaran cadayin, smokers markay noqdaan dabintooda waad garan kartaa inay dadkani wax cabeen iyo in kale. Gabdhuhu inta badan cabaayadaas ay gurigay kaga baxaysaa, den shaar iyo surwaal bay bilaabayaan inay xidhaan. Shaar iyo surwaalkaas kuwan xataa xiranin oo loo haysto inay maad aragtay maryahood dheer xidhaan. Guri markay ka baxaan maryaha way bedeshaan oo meelahaasay kusoo bedeshaan. Waxyaalaha kale oo lagu garto waxa weeyaan late inay soo hoydaan habeenkii oo maqnaantoodu ay badato. Guriga markay ka baxaan inayna telefoonka qabanin oo maad aragtay telefoonka ay xidhaan. Telefoonkoodu mar walba inuu ku jiro mood oo markaad wacdo uu message-ku kugu soo boodayo. Waxyaalaha inta badan ee lagu qabtay oo kale ood ogaan karta ilmuhu inuu caadiyan casharadiisii inuu hadduu collegeka dhiganayay. Meesha horta kow Soomaalidu ku baabaday waa community collegeka. Community collegeka markay bilaabaan caruurtu boqolkiiba lixdan way isbedelaan. Marka cashiradii iskuulkii oo maad aragtay ilmuhu markuu 18 gaaro, sidii markuu yaraa laguu soo wacaya laguu soo wici maayo, laakiin semesterkan hadduu dhammaysto semesterkii kaluuna tegeynbaba saasaad ku garanaysaa. Wixii xal noqon lahaa dee maanta waa laga wada hadlayo maad aragtay, wixii xal noqon lahaa waynu garanaynaa. Waxaa xal noqon kara dadka xunuun iska dhex qabanno. Waxaa xal noqon kara sayniska yarro dhow aan u fiirsanno ogaano. Waxaa xalka ugu weyn ugu wanaagsan ah siday gabadhan ka dhawaajisay, ilmahaagu hadduu darow qaato hablaha aad taqaano ilmahooda inaad uga digtid, waayo hooyo walba ilmaheedii qarinaysaa iyada oo ka faanaysa in la ogaado inankeeda dhibaatadu maray. Waxaa jira wiilal xidhan oo xabsiga ku jira oo hooyada markaad weydiiso ay ku leedahay chino jaamacad ka dhigta, waxaan u diray turkigu jaamacad ka dhigta, muqdisho iyo waddankii bay joogaan, halkana la ogyahay inay dhibaato geysteen xabsi ku jiraan. Maalintay soo noqdaan laleeyahay u sheeg saaxiibadaha, amba saaxiibaday waxaan u sheegay inaad maqanayd, inaad maqanayd, manuu maqanayne wuxuu kusoo jiray prison. Prisonka markay galaan ilmuhu markay soo noqdaan waxaa loo baahan yahay waxoogaa nasiima in la siiyo, rehab in lagu masaajidka looga bilaabo, qur-aan la saaro. Laakiin ilmihii oonad garanayn wuxuu jeelka kusoo bartay, haddaad community kusoo dhexdayso. Hadda gaaladu waxay nooga fiican yihiin, waxay ku odhanayaan dhibka ani i gaadhay, ma jecla inuu qof kaloo ila mida gaadho. Inaguna waxaan idhaahnaa amba way igu dhacday, maxaa iga galay dadka kale. Horta difrankaasa inagiyo gaalada inoo dhexeeya. Gaalada haddaad aragto gabadh la kufsaday way soo istaagaysaa, waxalada dhibkaasa igu dhacay, saasuu igu dhacay, saasuu igu dhacay, waxaan u hadlayaa in halkan u soo istaagay si aan u safegareeyo dadka iga dambeeya. Inaguna waxaan leenahay anigaba way gaadhay, dadka oo dhanba hay la mid noqdaan. Horta ciladaasaynu qabnaa, problemkayna haystay waa ka weeyaan. Xal waxaa noqon kara kow in guryaha laga soo baxo.
حل وحنا نقوم كرا سناب شات كان لقول شروا فيديوهن لا يسكت دوبي إنا نحل هين لكن سبيك أوت إن لسمايو حل وحنا نقوم كرا هذا أفرتينا وذا جوكت هذا إنه هذا أيديا يسكو كأنه مسكح ذي نوافي عم بكر دلني فرق لي فول مرة قضو ما نقول بإن أفرق في كصف لي صنو أن هذا الله معنا بدن مسمين سو ذات كأن دبكو ذا كحل لينه ما أحد يبعتنا أن كحل لينا مدي إنا جاينا هيسا هذا جويل الملهي ده خي مالو بقول هذا أنا جويل البان لي جويل الدروب أريجه حماضي وحقاتي ما هيستو لكن ذات كأن كحل لينا دبكو هيستو إكسبيرين كأوله من دوننا إني أنا جرنا نوقف أيديان أي صف لستان ذات كصوص عدنا أي سيف كريان مركا إن دمورة دبعتكو هالشيء كهذا شو دمار أسيف قرأي سقف اللي بعتدأ سهل للهيد. هرت تائنا دوقتين ويان. أدي أدبنت أدي كانوا كوجم هذا علنيا. أدين كان أدين سلام.